saddexdii nin ee lagu dilay hargeysa ee mujaahidiinta noqday. Ilaahay ha u naxariiso, jannada naxariista Allah ha siiyo, ilaahay qabriga ha u wasciyo, qabriga ha u nuuro, ilaahu ehliyaddii iyo dadkii uu ka dhintay iyo Soomaaliland oo dhan ilaahay sabar iyo iman ha ka siiyo, khaas ahaan caayiladii uu ka soo jeeyay, ilaahay wax khayrlaha ugu bedelo. Waxaa lagu dilay xaqdarro, waxaa dilay ciidankeenii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay oo biliiska gacantoodii bay ku baxeen. Taa xisaabteedu maanta noqon maysa, laakiin waxay noqon doontaa waxaanaan ilaabi doonin oo lagala xisaabtami doono, lana keeni doono ciddii ciddii dishay. Haddii ilaahay dhaa eebba idmo waayo, wixii haddii sidaa lagu ilaabo wax waliba saasay u dhici doonaan weeyaan. Marka waxaan leeyahay ilaahay jannadii naxariista ha siiya, ilaahay sabar iyo iimaan ilaahay ha inaga siiya, ilaahay cayladoodii wax khayr qaba allah ugu bedelo, ilaahay qabriga ha u wasciyo, qabriga ha u nuuro, inagana sabar iyo iimaan ha inaga siiyo. Kuwa kale burca iyo ceer gaaba lagu dilayna sidaas laag baynu leenahay, waynu ka tacsiyadaynaynaa, ilaahay baynu u baryaynaa. La xisaabtankeedu waxaanu ilaabi doonna ma noqon doono, waa la arki doona haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.